wararka bisha casa dalka Kenya ayaa shaaciyay in la helay dhamaan ba dadkii lagu wayay weerarka xarakada Alshabaab ku qaaday hotel Sundusto ee magaalada Nairobi. Sarkaalu hadla hay'adda ayaa waxa uu sheegay in la helay 94 ruux oo markii hore lagu lahaa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. 22 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen weerarkii xarakada Alshabaab ay ku qaaday mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee dalka Kenya, kaasi oo bilowmay maalintii Salaasada isagoo soo gabagabooyay ginay ka dambe maalinta Arbacada. Dabladii weerarka ku qaaday hoteelka ku yaala magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyay in dhammaantood lagu laayay halkaasi. Kadib dagaal u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Kenya iyo xarakada Alshabaab oo muddo 20 saacadood halkaasi dagaal ku dhex maray, madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in dhammaan baalalaya argagixisadaasi ilaa 700 oo ruux oo isugu jira Kenyati iyo janiib ayaa lagu soo waramayaa in laga badbaadiyay hoteelka. Qoraalkani ka soo baxay urka bisha casa dalka Kenya ayaa waxa lagu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya.